سمسم سلاد نور waxay ku nooshahay magaalada Aynab ee xarunta gobolka Saraare waa 16 jir 14 sano ka hor ayaa waxa ku soo booday xanuun kaas oo ka asibay wajiga iyo lugaha laalamay Samsam Salad Nur waxa marar badan la geeyay dhaqaatiir dalka gudahiisa balse nasiib darro waxay sheegeen in aanay waxba ka qaban karin oo loo baahan yahay in dalka dibadiisa loo diro isla markaana lagu bixiyo dhaqaale tiro badan Salad Nur iyo Habon Chama Nur oo ah waalidinta dhalay Samsam isla markaana ay ka muuqato raadka iyo diifta uu ku reebay xanuunkan Samsam muddo dheer ayaa mar aanu saaka ku booqnay hoggaay kaga nooshahay Samsam magaalada Aynaba waxay nooga sheekeyeen marxaladii kala duwanaa ee la soo mareen 14 ka sano iyo warwarkay ku beertay Bismillaahir Rahmaanir Rahiim inantan tii horta waad aragtaan inantan waad aragtaan waxa weeyaan waa inantaa de lixdeedii lixaadood yaani gal xadkeedii weeyday ee uryaanta inantaasina waxa la helay iyo laba jira ayaa la helay dabadeedna way uryaantay inantaasi way naafooday wax dhul badan waanu marinay inanta xanuunkeeda wixii lagu dabiibi lahaa wax dibadda ka sokeeya lama hayo aniguna wixii aan haystay de way iga baxeen oo maanta de wax aan dibadda ku qabatsiiyo بسم الله الرحمن الرحيم أنا قاعد مشيل ماير أو تعبسن بدأ دافري تمام صلاة أنت سحيم سني سي هذه أدوي وحن سني سي وليتي وحلا لي عن دكتور بخل السنة لما نهين طرف تي راسكات كاتي مركا مسلمين تملك استيجوا وكان دباطي جوا يصير دباطي وح كم إذا كار فربضن حن فربضن وهي فربضن تاه فربضن أنت ويس إلى أن بعد حسابك إلى أن هو كان حنوك marka ilaaba kuma hadna hadilaaba magana waxa samsam u dheer xanuunka iyo toosta hooylaan waxaana ku jirta cooshad yar oo ka dhisan duur iyo daasado waxaana saameyn ku yeeshay dhaxanta dabeylaha iyo waqtiyada roobka oo ay cooshadana ku darorto waxa marka la sharaxay duruufahaasi waardiinta dhalay samsam marka muslimiintu meel kasta ay joogan way arkaan duruufta ma haysta xalaal iyo dhaqaale aan ku geeyin meel la wana weynay marka muslimiintu waxa ka oosanay meel kasta ay joogan ma ayay naga xiriiraan waxay ku taakuleen kale ku taakuleen ugu xeeran waxa laali xamaaynay waxaan dhaqtar ku qabatsiinay dibadda ama hayno waxaan haynayna ayadu baan de ku qaadno ku dhameeyay waxa de caafimaadkeeda wixii wax deen ugu taakuleenay marka insha Allah ilaahay ida waxaan garajeynayaa kor caafimaad muslimiintu meel kasta ay joogto ay aragtaan ma ay dab tabka de xard qasaara waxa haysta xanuun ka haysta de marka muslimiintu wax kasta aan ka codsanaya in de waxay de ugu taakuleen kale ugu taakuleeyaa aad iyo aad baan xanuunkeedu ii damqayaa waxaad ka abay ugu haysaa minkiga ma seexato ilaahay baa xaalu nooshada waxay ku tirsan tahay dee waxa lala xanuun u awoodi karana ma jirto hadday hooy tahay noolka hoostiisaan ku hayna marka roobka xilli roobowga dhaxanta bacadka wax walbana damqaya marka muslimiintu meel kasta ay joogaan way arkaan ilaahay baa ramaad leh muslimiintu waxa ka codsanaya meel kasta ay joogaan qulbitaadka gobolka Saraar iyo dadka wax haysta waxa ka codsanaya meel kasta ay joogaan inaan ma hayar nagu caawiyo waxaan ugu caawin karaa taano de halkaasan ku xareeya halkaasan ku hooyaa inantoo hooyo ah yaaniga waxa weeyaan marka de dhaqaale kalena uma hayo de dhaqaale kalena ma lihi deena ma lihi de ma hayo de intii aan dhaqtar kula wareegayay curyaanimadeedii de intay ugu rafanaysay de way iga baxeen wixii aan haystay marka waxaan codsanayaa in la iga caawiyo inanta sidii aan uga soo kaban lahaa ama si aan ula aan de dhaqaale aan dhaqtar ugu daal lahaa ayaan doonayaa laga caawiyo xanuunka iyo diifta Samsam marka laga yimaado waxa ay ka dhalatay qoys tan yar ah oo aan haysan dhaqaale oo ay kula dabaashaan xaaladda Samsam waxayna codsi dheer u direen ummada muxsiniinta ah ee jecel inay wax la baxaan gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee ladan daawada dhageysta iyo akhristaba waxaynu dhammaanteen baaragnay muuqaalka dhabta ee Samsam haday tahay mid caafimaad mid nololeed iyo mid hoyba waxaa laga codsanayaa ummada muslimiinta ah inay ilaahay dartii wax ula baxaan walaashood Samsam ay soo taakuleen isla markaana ay la qaybsadaan duruufta ku xeeran fadlan haddii aad danaynayso ama aad jeceshahay inaad wax la baxdo kala xiriir lambarada halkan ka muuqda oo ah meesha lagala xiriirayo aabaha iyo hooyada dhalay Samsam waa maslax sidde oo muuqaalkan la soo codsanayaa ku dhaafay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu